هيئدها أوحل سارن دي بويقست الدستور كاية دالين يرادا إيه هوينكا SSC قاتوما أيام مقادة لا سعانود كوية شي كولانا لوغة تشان إيه وحكا بدل كاسو جيدين تا عطبية تشانات إلا سقالات الدستور كا كولان كان وايسيو دي جيرا أسو قمان قابيان وزارة عدالة دي ياريمها الدستور كاية حكومة دا فدرالك سوماليا قوديقا مدى حبانان إيه دي بويقست إيه هرقلين تدستور كاية قوديقا لسعود كدستور كا وزارة عدالة دي دستور كا قاتوما أيام ما أنت سيو دي جيرا مقادة لا سعانود وقوقب تاي kulan ka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka SSC ee wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka farxiye muumin oo ah gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dastuurka oo la hadashay dhalinyarada iyo haweenka la saxnooda ayaa sheegtay in ay qayb ka qaataan hanaanka wax ka bedelka cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka annagoo ku saleeyneyna runtii oo hayna shan cutub aan hayna shantaas cutubna waxay tahay dawlad dhiska dawladannada sidee u ekaaneysa dowlad federaal ahna federaalkeena soo ekaanaya yaa kamid noqonaayo yaa maamul goboleed noqonaayo madaxweynaha iyo prime ministerka maxay kala leeyihiin labada aqal maxay kala leeyihiin waxaan u soconaa waxay tahay marka inta aan qoraalka saxda aan gelin inaan aruurino aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee qaba wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka maamulka ku meel gaarka ee SSC qatumo Jalaal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka reer qatumo looga baahan yahay inay ka qayb qaataan wax ka bedelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalad gudana wasiir waa halkan goob jooga nuxurkii dadweynaha reer SSC oo ugu horeeyaan hablaha SSC ku sugan magaaladan magaalada madaxda la saarood waxaa jooga qurbajoog iyo odayaal halka ayaga muuqda oo saameyn weyn ku leh bulshada SSC qaatubo waxaa kaloo jooga dhalinyaradii iyaguna iyo qolada afraad oo ah aqoonyahanadii iyo jaamiciyiintii iyo muxuu ahaa professoradii jaamacadaha marka waxaan dhihi karaa waa nuxurkii dadkii xambaari lahaa messajka aada wadaan ama fariinta aada wadaan dadkii qaadi lahaa maanta ayay maanta hortaada fadhiyaan وزير كحجين كأول زر الدعاء لدى يارما هذا الشطور كحكومة دا فدرال كسوماليا أحمد عبد الرحمن حسن أولها اللي دلني يرد إياه وين كرير خاتموها هي كبوري إن سوين قيب وقاتان وحكى بدل كتشطور كا وأي فرصة وهلان غير سي سي وشدد لقلي هي يو شغلنا إن هذا ودنا محا كذب بيمحا هي بلاد لقلي هي وشدد لقلي محيتها مركا فهمت يعني ده سو مهمة إن نصف يعرف فهمنه si aan ma garanaysaa aynu si rasmi ah iyo si macna leh uga jawaabno su'aalahan meesha ku jira iyo muhiimadda ay leedahay runtii waa barnaamij runtii aad u muhiim ah maxaa horta macnaha ku jira buuxi maxaa laga leeyahay kulankeena maxaa laynaga rabaa maxaa la rabaa inaynu fahmno saameynta uu leeyahay maxay tahay iyo nuxurka iyo qiimaha uu leeyahay hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka waxay horey ugu soo qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Galmudugga, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Ma tahay macmiil hore u qaatay Mastercardka MyBank laakiin wali aan isticmaalin. Haddaba adeegsiga kaarka MyBank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce. MyBank Limited waxa ay heegan u tahay 24 saacadood xalinta cabashadaada. Wixii faahfaahin ah, nagala soo xiriir nambarada shaashadda ku xusan.